waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta. Wararkii ugu dambeeyay kula waaqista ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka iyo murashax madaxweyne oo loo yeeray si ra'iisul wasaare looga dhigo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu gacanta ku hayo shaqsigii uu magacaabi lahaa ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, iyadoo saadaasha ugu badan ay tahay in maanta Arbaca madaxweyne Farmaajo uu ku dhawaaqo ra'iisul wasaarihiisa cusub. Warar soo baxay waxay sheegayeen in markaasi madaxweyne Farmaajo uu u yeeray murashax madaxweyne kaas oo uu doonayo inuu ka dhigo ra'iisul wasaare. Laba jeer ayuu soo noqday murashax madaxweynaha Soomaaliya Cabdullaahi Axmed Cadow oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliya ee qurba joogta ah, waxa uuna sheegay inuu xiriir la soo sameeyay madaxweyne Farmaajo si uu ra'iisul wasaare uga dhigo. Waxa uu ambaasador Cadow sheegay in taariikh badan dalka laga soo maray heerka maanta la soo gaaray. Arrinta magacaabida ra'iisul wasaaraha iyo sida ay la tahay mar uu soo hadal qaaday, waxa uu sheegay in xulashada dowladda ay iyada u taalo, balse waxa uu caddeeyey in markaasi khadka telefoonka uu kula soo xiriiray madaxweyne Farmaajo isaga oo markaas u sheegay inuu doonayo inuu markaasi ka dhigo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka. Muddo kororsi inay timaado ayuu sheegay inaysan wax macnaha ku fadhin iyada oo la raadinayo heshiis nabadeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa la filayaa in maanta uu ku dhawaaqo ra'iisul wasaarihiisa cusub, iyada oo taariikhdu maanta ay tahay 12/8/2020, waana maalin Arbaca. Xukuumadda nabad iyo nolol ayaana waxaa lagu xantaa in inta badan magacaabista ay sameynayso ay ku aadiso maalmaha Arbacada. Isku soo wada duub dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ayaa waxay si aad ugu dhursugayaan shaqsiga uu ra'iisul wasaare ka dhigi doono madaxweyne Farmaajo, balse waxaa la xaqiijiyay in madaxweyne Farmaajo uu haatan gacanta ku hayo shaqsiga uu u xulanayo ra'iisul wasaarihiisa kadib markii ay isaga hareen murashaxiin u taagnaa qabashada jagada ra'iisul wasaaraha dalka. Markaana waxaynu eegaynaa xog ku saabsan madaxweyne Farmaajo oo ku dhacay dabin ay u maleegeen mucaaradka dalka, in muddaha ayaa waxaa la hollin waayey wada socodka madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare qeere oo xitaa haddii khilaaf dhex maro bannaanka uu imaan waayey. Waxaa in badan la shaaciyey inay isku dhaceen ama iskhilaafeen markasta way beenoobi jirtay, balse sheekadu sidaas way iska beddeshay. Waxaa geed dheer iyo mid gaabanba ay mucaaradku u fuuleen sidii loo kala irdayn lahaa, waa lagu guul daraystay wixii hadda ka horreeyay. Waxaa intaa oo dhan looga dan lahaa sidii madaxweyne Farmaajo u noqon lahaa mid aan waxba ka duwanayn madaxdii hore sida ay markaas u dhaqmi jireen, waxaana arrinkaasi si aad ah uga shaqeeyay mucaaradka Soomaaliya. Ugu dambeyn waxaa lagu guuleystay in labadoodii bannaanka la kala dhigo, madaxweyne Farmaajana keligii meel bannaana soo istaago. Ballanqaadkii uu horey u sameeyey dabcan biri uu ku faani lahaana laad lagu dhuftay, kaas oo ahaa inuu soo magacaabayo ra'iisul wasaare isaga ka wanaagsan muddo xileedkiisana wada dhammaysan doonaan. Qorshaha mucaaradka qaarkii waxa uu ahaa in marka hore si loo kala haatiyo labada nin, in madaxweyne Farmaajo muddo kororsiga ku khafiifay la dhaho ma ogoshahay inaad ra'iisul wasaarahaada ka takhallusto, kadibna mid annaga aan markaasi keensano si aad u hesho muddo kordhin. Markii uu taa ku dhaqaaqay, ra'iisul wasaarihiisiina eriyey meeshii muddo kororsiga lagu taageeri lahaa si public ah, ayaa waxaa lagu yiri muddo kororsi wax la dhaho ma ogolin. Beesha caalamka ayaana ku raacday mucaaradka isaga oo keligiis ahna bannaanka ayuu ku soo dhacay. Waa sida dhacday amaba ku dhacday madaxweyne Farmaajo qorshahan, ayaana madaxweynaha Soomaaliya waxa u maleeyay mucaaradka Soomaaliya. Si dalkan looga qabto doorasho toos ah oo qof iyo cod ah, waxaa loo baahnaa in la qabto hawlo badan oo ahayd in laga bilaabo maalintii uu madaxweyne Farmaajo kursiga yimid, balse taas ma dhicin. Waxaa madaxweyne Farmaajo nasiib darro u ah inuusan biri ku faani karin in uusan waxba ka duwanayn madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray marka loo eego ra'iisul wasaarayaasha ay soo magacaabi jireen. Arrintan ayaana ahayd dabin ay dhigeen mucaaradka Soomaaliya kadib markii madaxweyne Farmaajo ay ka dalbadeen in uu ra'iisul wasaaraha dhankooda ka keeno kadibna uu helo muddo kororsi, balse taas waa ay dhici weysay. Bannaan cidla ah ayaana la soo istaajiyey madaxweyne Farmaajo oo haatan waayey garabkiisii ra'iisul wasaare qeere. Filla Soomaaliya ayaa dhaleeceyn weyn waxay kala kulmaysaa dagaalkii ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhaleeceyn xoogan kala kulmaysa iskahorimaadkii ee ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho, kaas oo u dhexeeya maxaabiis hub helay iyo ciidamada asluubta ee waardiyaha ka ahaa xabsiga. Dadka wax ku qora baraha bulshada oo saacadihii la soo dhaafay aad u hadalhayay arrintan ayaa ku tilmaamay mid abaabulkeeda leh, isla markaana ka turjumaysa heerka ay gaarsiisan tahay habacsanaanta ka jirta xabsiga iyo shakiga laga qabo isku milinka dowladda iyo Al-Shabaab. Dad badan ayaa aaminsan inaysan Shabaabku weerar ka dhex geysan karin lahayn ee xabsiga dhexe ee Xamar haddii aysan markaasi jirin gacan gudaha ah, waxaana su'aal badan laga keenay suurtagalnimada in maxaabiista ay gacanta ku dhigaan
hub inta leeg oo ay dhibaato intaas leegna ku gaarsiiyaan maxabiistii ee markaas ka dhex dagaalantay xabsiga dhexe ayaa la sheegaya inay ku dagaalameen bastoolado ayna qarxiyeen ku dhawaad 6 bambaano oo dhawaaqooda laga maqlay xaafadaha nawaaxiga ka degmooyinka Xamarjajab iyo Xamarweyne dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay baaritaan ku sameeyayso dhacdadii xabsiga dhexe ee Xamar ase yeeshay dad badan ayaa durbadii rajo xumo ka muujiyay in dawladda Soomaaliya ka soo saari doonto natiijo daafuran meesheedana looga hari doono sida kal hore dhacday filaa Soomaaliya ayaa fadeexad kala kulantay bulshada Soomaaliyeed ka dib sida ay uga gaabisay inay banaanka keento kuwii ka mas'uulka ahaa ismiidaaminti dadka badani ku dhinteen ee 24kii bishii Luulyo sanadkii 2019kii ka dhacday xarunta dawladda hoose ee Xamar laguna khaarijiyay gudoomiye gobolka ee xilliga gudoomiyal degmo iyo agaasimo waaxidyo ganacsatada qaadka ee Kenyana waxa ay ku gacan seereen dalab ay u gudbiyeen dawladda federaalka Soomaaliya waxa mugdi si galaya mustaqbalka ganacsatada qaadka Kenya iyo beerileyda miirayga kadib markii uu istaagay ganacsigii weynaa ee kala dhexeeya Soomaaliya halkaasii oo laga joojiyay qaadka qaar ka tirsan ganacsatada qaadka ee Kenya oo soo gaaray Muqdisho ayaa kulamo la qaatay qaar ka tirsan wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxaana xogta ay sheegaysaa in kulamadaas ay ku soo dhamaadeen natiijo la'aan rajada ganacsatada qaadka ee Kenya ayaa eel ku sii dhacday markii dawladda Soomaaliya ay sheegtay in arintan ay kaliya kala hadli karaan dawladda Kenya gudoomiyaha ganacsatada Kenya Muwa Muhammad oo la hadlay warbaahinta la yiraahdo Daily Nation ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu diiday codsigooda ahaa in dib loo fasaxo qaadka sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Farmaajo uu diiday codsigeena ah inaan dib u bilowno ganacsiga miirawga ayuu yiri gudoomiyaha ganacsatada ee Kenya gudoomiye Mowa ayaa aaminsan in talaabada dawladda Soomaaliya ay ku joojiso qaadka ka imaanaya Kenya ay jawaab u tahay go'aankii ay Kenya ku gubtay dhawaan Baris Sonkor iyo kaloon badan oo ka socda Soomaaliya dawladda federaalka ee uu hoggaamiyo Farmaajo ayaa dakhli tira badan ka heli jirtay qaadka waxayna wasaaradda maaliyadda sheegtay in sanadkii 2019kii laga helay dakhli dhan 16.6 milyan oo dollarka Mareykanka ah oo ah canshuurta soo dejinta qaadka ka imaanaya gudaha Kenya gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalkana waxa uu amar ku bixiyay in la soo xiro gudoomiyaha maxkamadda ee degmada Hodan kadib markii uu diiday xilka qaadis lagu sameeyay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa amray in la xiro gudoomiyaha maxkamadda degmada Hodan ee gobolka Banaadir arintan ayaa ka dambeysay markii gudoomiyaha maxkamadda degmada Hodan Axmed Aabi uu diiday xilka qaadis uu ku sameeyay gudoomiyaha maxkamadda sare isagoo ku dooday inuusan xilka ka qaadi karin oo uu markaas ku magacaaban yahay xeer madaxweyne dhawaan ayaa gudoomiyaha maxkamadda sare xilki waxa uu ka qaaday gudoomiyasha maxkamadaha degmooyinka isagoo ku bedelay kuwa cusub oo dhawaan shaqada loo qoray waxa ayna arintan keentay in uu amro in la xiro gudoomiyaha maxkamadda ee degmada Hodan Mr. Aabi oo isaguna dhinaciisa qoray ee amar lagu soo xirayo gudoomiyaha maxkamadda sare xilka qaadista iyo magacaabista uu sameeyay iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa dhalisay dood sharciyeed oo ku saabsan inuu xaq u leeyahay magacaabis garsooriyaal iyo inuu xilalka ka qaado ugu dambeyntiina engineer Faisal Cali Waraabe ayaa waxa uu si cajiib ah uga hadlay shirkii mudulood ee dhawaan ku soo gabagaboobay magaalada Muqdisho gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u cudey Soomaaliland engineer Faisal Cali Waraabe ayaa si faahfaahsan uga hadlay shirkii dhawaan beelaha mudulood ugu soo gabagaboobay magaalada Muqdisho isagoo sheegay inuu aad u soo dhaweynayo gudoomiye Faisal waxa uu sheegay in beesha mudulood uu ku bogaadinayo inay haatan soo baraarugeen isla markaana ay garteen in iyaga oo kaliya uu canshuuro nin aan tagi karin deegaanadii laga soo doortay sida uu hadalka u dhigay dhanka kale Faisal Cali Waraabe waxa uu saxaafadda deegaanada Soomaaliland kula dardaarmay inay joojiyaan fidinta wararka been abuurka ah oo uu sheegay in dad cadaw ah ay Soomaaliland ka abuurayaan waxa uu tusaale u soo qaatay afayeenkii dhawaan u hadlay dawladda Ethiopia kaas oo uu sheegay in hadalkiisa ay warbaahinta ka soo qaadatay qolo ku turjuntay af carabi laakiin uusan Soomaaliland ku tilmaamin xubin ka mid ah dawladda federaalka Soomaaliya ugu dambeyntii waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay engineer Faisal Cali Waraabe shirkii dhawaan ku soo gabagaboobay magaalada Muqdisho kaas oo yeesheen beelweynta mudulooda